meeshan ayaan shir jaraa'id ku qabannay. Shirka jaraa'id waxaan u qaban haynaa wax la yiraahdo ogeysiis ama notice afka qalad. Waxaa jirta dhul usmada lahaa oo muddo ay niman maleeshiya dhexda taagnaayeen. Dhulkii asaga ahaa waxaan aragnaa dad badan oo isku ordaya oo gadan haayo. Marka baaq waxaan u jeedin haynaa dadka dhulka gadan haayo, rag iyo dumar, wuxuu rabo ha ahaado, qoysku rabo ha ahaado. Waxaan u sheegaynaa sheel guuleed iyo bukurey inta u dhexeyso ilaa inta laga gaaro Jaybura ama Jayga Xaaji Ibraahim, sidanba siduu u yaqaano. Dhulkaas inuu yahay dhul samooda leeho, samoodana dhulkiisa inuu ka tegi doonin. Marka dadka dhulka laga gadhaayo ayaan baaq u jeedin haynaa. Waxaan leenahay lacagtiina haddaad ku bixisaan meel cidla ah, hadhow cilaad weydiinayseen ma jirto. Dhulkaas samooda la iska sheel guuleed iyo bukurey ilaa Jaybura inta laga gaaro waa dhul samooda leeyahay. Ninka gado yaan iskugu imaan, hadhow ninka laga gado oo lacag laga qaato dhulkaas yaan iskugu imaan. Dhulkaas waa dhul samooda leeyahay, sina kuma tegi doono. Cid qaalan kartona ma laha, cid xoogi kartona ma jirto, cid meel ka rari kartona ma laha. Haddii qabiil qabiil uu meel ka rari karo, Soomaaliya qabiil qabiil meel ka rari laha. Marka dhulkaas waa dhul samooda leeyahay. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadka dhulka laga gadhaayo. Waxaan aragnaa hadiibala fara badan oo isku ordayso oo lacag la ordayso oo dhulka laga gadhaayo. Marka dhulkaas waa dhul samooda leeyahay, waxaan idinkaga digaynaa in aad dhulkaas gadataan oo hadhow dambe aan iskugu imaan. Kuwa dhexda taaganna waxaan leeyahay wax kasta wuxuu leeyahay limit, everything has limit. Limitku waa la gaaray, annaga iyo idinka waan kala baxaynaa. Horaan waxaan xushmeynaynaa sharciga Kenya, waxaan xushmeynaynaa darisnimada, waxaan xushmeynaynaa islaamnimada, laakiin way soo dhammaatay limitkan gaarne. Marka mar dhow waan kala bixi doonaa annaga iyo nimanka loo yaqaano maleeshiya beeleed ama macawisley, si kastaa ha loo yaqaano, ninkastaas kastaasu warba u yaqaano, waan ku kala bixi doonaa dadka dhulka laga gadhaayo. Laakiin waxaan leenahay lacagtiina ku adkaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Magacayga waa Abtaar Jalle Ducale, ku magac dheer Professor Seedline. Waxaan baaq u diraynaa dadka ku nool Garissa Township walaaladayna. Waxaa jirtay dhulkan annagaa iska leh, ilaahay kisaku annagaa iska leh, annagaa ilaahay nagu abuure. Sheel guuleed siduu chairman ka sheegay, ilaa bukurey cid isku dado inay wuxuu ahay gadato, khasaare bay ku jirtaa. Lacagteeda meel cidla bay ku daadisay. Digniintaasaan marka koowaad siinayna dowladdana ha ogaato inaana annaga in badan baan xushoonay, inaana hadda kadib aanan xushoonin. Wax riboot la dhahay dambena dowladda annaga hataa chief uma keenayno riboot, hataa chief riboot uma keenayno. Waxaan baaq u diraynaa siyaasiyiinta Garissa laga doortay, macal madaxda kale kulli waa siyaasi, waa halku way is ogyihiin, fidmadana waa ay wadaan, waana garab taagan yihiin, dadkooda waa ay diideen inay la hadlaan. Hadda annaga gacanta aynaan iskaaga celinayna, cid aan wax u sheeganayno oo ilaahay keen male, digniintaasa qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wale waa tiyetu musoomaali ingine ana u ana nunua ardi yetu jungeni sana jungeni sana usutube besa yako mahali bure usutube besa yako mahali bure. Kama mutu anajukua kwa nguvu, tutakutana suku karibu, tutakutana suku karibu. Na wakati tunakutana, serikali asingie katikati yetu, serikali asingie katikati yetu, serikali akae amani yake habo habo. Wataona kama atapukuswa sisi na atapukuswa wale wengine Malaysia. Kwa hivyo sina maneno mingi, kwa hivyo serikali ajue na wale ananunua ardhi wajue namna hiyo. Kwa jina mimi ni Abdullahi Hussein, niko na ujumbe mmoja kufikisha ya kuwa serikali iko na ngazi ya kupandia kila mahali, unaanzia kuanza assistant chief to chief dio DC na county commissioner na county region. Hiyo yote wanajua shida ile inaendelea hapo kwa muda mrefu, tumelalamika ya kutosha. Kwa hivyo leo hatuja kuja kulalamika hapa, tuko tayari kujisaidia kwa nguvu yetu kwa kila njia. Malalamiko yameisha, na hiyo yote serikali ilikuwa inaona kwa macho for every day report, iko kila kitu kwa chief anajua. Kama chief amejua na DO na DC na kila kitu amejua ngazi ya serikali yote, na hakuna usaidizi yoyote. Sasa ametokea hapa, wale wanatusumbua ni watu kama sisi, lakini sisi tulikuwa tunaongea juu ya sherehe. Sasa amekuwa sherehe watu wanabeba kwa mkono ya wenyewe, venye sisi tumejaribu ya kuwa serikali kuongojea, na serikali tumeona hakuna kutatuza hapo shida.
tumejuinua ya kwamba sisi tunatoka na hiyo shida na mkono yetu. Si kuomba kwa mkono yetu sasa. Mtu anakaa kwa ardhi yetu, anakona bunduki. Kwa hivyo sasa tunakaa kama wao. Na tunatoa na nguvu yetu sasa. Hiyo ndio mimi nafikisha ujumbe ifike kwa serikali. Wale wa ardhi wamenunua ardhi ya wenyewe na wanajua. Wameenda mahali wakiwa na wajambazi wakanunua ardhi yangu, wananijua ni fulani na ya fulani. Na mimi najua vile nitatoa wao, nilikuwa naongojea serikali itoe hiyo watu na kila mtu akae kwa haki yake. Mkamba ako na ploti hapo anaweza kaa. Mwingi unakaa. Inakuwaje mtu anakuja hapo kutumia nguvu na bunduki? Sasa ndio tunaonyesha kwamba kama tuko na uwezo na tulikuwa tunaangalia sheria ya serikali.